بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في رصد يلا سرنا ما في الله كدوا دور كتل فشيك قرنك الصوماليات أو وقت قول بحلوم أو كلسن كل درر تان تي بي قرنك الصوماليات دي لا هير قد بض ورك أن يسن كفير صد دون تان ولي باكم دها قدومي كحجين كلام مات إقرار شعب كبرلمان كجمهورية فدرال كصومالية يكو قيب قالي كلهم قديقة أريمو بنان كإقرار شعب كيو كدور داين قدومي أجو عصب قديقة سي gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdullaahi Cumar Abshiru ayaa ku qayb galay kulan gudiga arimo binaanka iska ladawka caalamiga ee golaha shacabku isa ka dooraday gudoomiyaha cusub ee gudigaasi doorashada oo dheedii gaab galanteeg ee wali xilka gudoomiyaha gudigaasi aan sharaxay lama musharax oo shale xilibaan maxamed jaamac mursal geel iyo xilibaan abdusalaam haaji axmed daban cadda xubno gudiga xilibaan maxamed jaamac mursal geele in doorada intii uu sanagada gudoomiyaha cusub ee gudiga arimo binaanka iskaashiga caalamiga ee golaha shacabka gudoomiyaha ku xigeenka lamaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdullaahi Cumar Abshiru oo doorashada ku reed la dahabay warbaahinta ayaa uu u soo gudoomiyaha cusub ee gudiga kala dardaarmay intii uu sadardar geliyay shaqada gudiga uu soo dhiniga kaleena xubno gudiga kaboori intii la shaqeeyaan doorashada gudoomiyaha cusub ee gudiga arimo binaanka iskaaladowka caalamiga ee golaha shacabka ayaa wali goobro ka hayay habdhowr ku xigeenada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka xogyaaga guud ee golaha shacabkii sidoo kale qaar ka mid ah gudiyada golo wasiirka wasaaradda arimo binaanka iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wali isu shir gudoomiyay shir gaar ah oo markaasi linka diyaar garoobay shirka madalla Shiinaga Afrika wasiirka wasaaradda arimo binaanka iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiiqi iyo shir gudoomiye kulan wada talada uu heer wasiire oo linku dhahay ajendiyalka qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo la horseeda doonta madalla sagaalad iskaaladowka Shiinaga Afrika ee FOCAC kaasoo la wadaanti uu salka gobada biladka Beijing ee dalka Shiinaga tan dhaxayta 4 ilaa 12 September wasiirada yaanta kulankaasi ka gudu jira waliyo ku doodena dhowr arimood iyo ku midkeeyeen siyaasadda amaanka maalgalladooda warbarashada sara tiknoolajiyada tamarta biyo beero ganacsiga kalumeysiga dawladda federaalka ee Soomaaliya wali muhiimadda siyaasadda mashruuc maalgelinyeen kala lahaytay biyo caafimaad san linka gali doona menate caasimada si dadkii ku faa'iideysan adeegaasi biyo nadiifka taasi oo muujisa sidii dowladan ku go'antay horumariyo ka xaaladda nololeed ee dadka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan ka weeldhay beledka Muqdisho waliyo qaraar ha ku saarna canshuuro iyo dakhliga dalka. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo horaad kulan ka weeldhay beledka Muqdisho ayaa waliha saarna qaraar ka saabsan canshuuro iyo dakhliga dalka. golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wali kulan joshir gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wali iyo ka saarna qaraar muhiim oo ka saabsan mamnuucka anti baas dawladeed la kashowa ama la kahay koonta banga oo yaan hayna qasnada midaysan ee magaca la raaw TSA golaha wasiirada wali oo meel mariyana qaraarkaasi qodobadii ku midkeeyay qodobka koobaad wali uu markaasi ku dhahay roojiyo kanti baas dawladeed la kashowa akoon amlaka maraya koonta aan hayna qasnada midaysan ee TSA sadexka ed qodobka lamaad farqadiis koowaad xaraf jiira iyo qodobka afraad ee sharciga maaraynta maaliyadeed maaliyadda guud ee 2019 ka bahi gudahan daqliga dawladda federaalka ee Soomaaliya intii la kashow ama la maamulo qasnada midaysan shaleedi taasi oo la raaw TSA tan lamaad soo waafaqsan qodobka afraad farqadiisa lamaad iyo qodobka 42 farqadiisa afraad wali mamnuuc intii daqliga dawladda la ka qobada amlaka hay koonto bangoon hayna qasnada midaysan kan siddaad wali buu soo waafaqsan qodobka afraad farqadii siddaad sharciga maaraynta maaliyadda guud ee 2019 ka bahi daqliga dawladda federaalka ee Soomaaliya wali ka jiray guud ahaan baasada iyo qobada ayan hay'ado dawladda sidoo kale guud ahaan baaso la ka aruriyo magaga hay'ad dawladeed ama kan dawladda federaalka Soomaaliya ku midkeeyeen laakiin waan xadidnaa in guud ahaan canshuuro
qidmado iyo ganaaxyada sharci dejin oo laha aruriyo soo waafaqsan shuruucdii xeerarka sharci dejin ee maanga ee dhaqan galka ee godobka la maadiyo ha saareen waliba waa hay'adda dowladda mas'uulka ku ah baasa aruriyo ka sidoo kale godobka siyaasadda tafarqada islaamada sharciga maaraynta maaliyadda guud ee lamada 2019 baahi wasaaradda maaliyadda ayaa ee hay'adda shaleedii oo xil saaran aruriyo ka baasooda ee maaraynta ee la dareero ka noocida shalka dhisan ee daqalaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo oo walba in ku dhimaana door shubiyo ka adeegada dawliga guud ahaan hay'ado kala dowladda haadan hanu reeday hanu ciidanba wali mamnuuce antiyos kasyo ayon aruriyan ama maarayaan daqalaga dowladda ayo kumadka in laakiin yonki ekayna guud ahaan canshuuro qidmado iyo ganaaxyada shalka dhisan godobka saddexaad wali buu dijiyo ka tacriifado sawaafax san qodobka lihiisa xaraf jeeba ee godobka tobol isiyadaad ee sharciga maamulka daqliga 2019 baahi wasiirka wasaaradda maaliyadda shareed siya abood leensid iyo kii walku bedelo ku guudaan tacriifado saldhigan ee noocyada sharci dejin ee daqliga dawladda iyo kumadkeeyeen laakiin ee kaayna tacriifado guud ahaan canshuuro qidmado iyo ganaaxyada sharci dejin iyo walba in ku dhamaana doorsho dhaqan galkii fudeeyo ka biyo ka noocida sharci dejin ee daqliga dawladda guudaan hay'ado kala dawladda haadan aanu reeday aanu ciidan ee booli mamnuuc ku antiyo dijiyaan amal ku bedelaan guudaan tacriifado saldhigan ee noocida sharci dejin ee daqliga dawladda iyo kumadkeeyeen laakiin yonki ee kaana tacriifado guudaha canshuuro iyo qidmado iyo ganaaxyada sharci dejin qodobadaasi waliba kuma tahayna qodobada ilaa ku saari shirki golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kaasi oo eedlin ku gudoobay arrimo canshuuro iyo daqliga dalka wasiirka wasaaradda arrimaha banaanka iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin wali isku kubiyay wada hadaladii dalka Turkiga ka dhaxmaray Soomaaliya iyo Ethiopia wasiirka wasaaradda arrimaha banaanka iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiiq oo shirjireed ka qabtay xarunta wasaaradda ku dhowey qodob dhowr ah oo ka saabsan meeliyo maraayeen wada hadaladii Soomaaliya iyo Ethiopia wasiirkiya dhalili hadalaha ku weeri mas'uuliyiin ku tirsan dawladda Ethiopia iyo ku sheegan intii ciidamada Ethiopia si qasab ah ay ka roogan Soomaaliya uu soo carabka ka dhowey intii hadaladaasi iyo si adkeeyaan xaaladda hadda jirta wasiirka ku jawaabay hadaladii Ethiopia ee haayntii oo jiraan ciidamada Ethiopia oo dhig aan hore difaaca Soomaaliya wali sheegay intii ciidamada Ethiopia ay sidoo kale galan ku jeesadeen dilkaan oo kubada 20,000 oo Soomaali ah sanadoogii 2007 ilaa 2008 sidoo kale iyo burburiyeen hantida dadweynaha waana sababeen boqtaal siyaad boolkun oo goofaan wasiirka intaas ka dareentii oo injarna wal gooyo qiimo wada jirka dhuleed ee badeed ee Soomaaliya hadii ata maal ama dhigba gabagabadii wasiirkiya bogaadii mowqifka dawladda Turkiga ka fadaas intii xal ku ka deera xisadun teegan uu soo rajeeyay intii wareega hadarar uu saha ku baa xal ka saleeyo ixtiraamka ishruucda caalamiga ah xarunta saadaala codsiyada oo magaaje la eraw ICBA ayaa hasaartii saadaal xilliyadka bilo October ilaa iyo December taasi oo sanad walba ay hasaarada xaruntu xarunta saadaala ee codsiyada cimilada ee IGAD magaaje markii la hagaabina la eraw ICBAC ya hasaarti saadaal xilliyadka bilo October ilaa December lamada 2024 waleen iyo hoos ku xariiqday inta badan dalalka geeska Afrika ka yaal iyo wajahada doonan xaalada roob ku hooseeya celcelis ahaan sida caadiga ah taasi oo sheegna korta xaalada abaareed saadaaliya ka tilmaamaysa anti si korraas suurtagalnimada xaalado ku hooseeya celcelis ahaan ba roobka horseeda doonan abuurlaan xaalad xoolo dhaqato oo sii xumaada sabiilan dhaqdhaqaaq xoolo ee danyarada cudurrada faafa oo eed ambadada ee hunguri yaraan isadoo kal nafaqo darada oo ee tan korortay dalalka bariga geeska Afrika sida qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya Koonfurta Itoobiya Kenya iyo qayb badan oo Tanzania ka mid ah sidoo kale xarunta saadaaliye codsiyada cimilada ee IGAD ayaa suurtagalnimada in ka badan ee xaalado ku hooseeyaan celcelis ahaan ama marka la iskana naga roobka ka sheegtay intii oo saameeyay doonan bartamo iyo waqooyiga Soomaaliya ee Koonfurta Itoobiya
geeska Afrika wali hor hang maray xaalada abaareed ee dandoron oo ku jiraan haano sababi daag ibiilan ee dandoron xilidi beero oo markaasay gabaab si ee boqtaala dadka qiimaha guriga oo koran ka haw caafimaadka dadku ee dan humaadaw hungur yaraan in nafaqo daro ee dandoron oo hawo jahaasa xoolo dhaqatada ee beeraleyda sida la ka eri warbixinta ICBC hasaartay taas bedel sheegayba galbeedka gobolka oo ka jiraan koonfurta bare ee Suudaan waaqooga Uganda galbeedkii waaqooga galbeed ee Kenya waaqooga Tanzania koonfurta Burundi geeba kumad ee galbeedka Rwanda waliyeen badan taanti iyo helaan roob ku sareeyahan caadiga aan si suurgal ah taanti iyo fududayaan wala saarowka beerasho abuurowka daaga isadoo kale helowka khayraadka biyo oyo lukuyaawanti markaasi ku faa'iideysadaan meelo fiirsada warkaasi san ku dareertaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed wararka banaanka noli ba kumada ha Hisbulla iyo Gantaala Golan Heights ka buqdhowtay obsadana eeda haddan si korrahayta Hisbulla ayaa dhowr Gantaal waliya ka gantay Golan Heights ka la haysada kureed markii diyaarado iyo weerareen gudo Lebanon iyo obsada dagaalkan iyo eedan si korrahayta Militariga Israa'iil ayaa sheegay in tii xalay buqdhoween kayd koobka ee Hisbulla oo kiyala dooxada Beka Wasaaradda Caafimaadka Lebanon waliya sheegtay in tii hal qof uu ka amooday 30 kalin iyo dhaawacmeen iyo ku jawaabay Hisbulla oo ay Iran taageeraas waliya sheegtay in tii Beksa tii aagga militari oo Israa'iil iyo Lato kiyala Golan Israa'iil waliya sheegtay in tii lama min oo gantaaladii oo ka dhiyeen isla markaasina hal qof uu ka dhaawacmeen nee kal dhaqdhaqaaqa Falastiiniinta ee Fatah iyo ka eeday Israa'iil intee Dilli xubin sar oo ku tirsan garab iyo hubaysan oo rooga Lebanon si dagaalka aan ku cusboonaysiiyo gobolka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in tii qaliil al-Magda iyo ka dileen duqeymiyo ku jeesideen magaalada Kadeedka Koonfureed oo Sidoon leeraw sabab la xiriirin tii uu sameeyay ilaalada kacaanka tii uu ka lug lahay agaasinka weerarada iyo sidoo kale tii uu hubjeeyay daanta galbeed oo la haysto. Wali la sheegay intii uu sii weerarkii in ka horeeyay oo la ka qaado xubin ku tirsan Fatah tan iyo bilowkii dagaalka taasii horseeday intii oo koran weerarada xadka ku gudubow ee dhexay Israa'iil iyo Hisbulla wali la sheegay intii xaaladii ku sii daro kortay maadaama dagaaladii sii dareeran wali la sheegay intii hadda xaaladii ay dhac kirantay Hisbulla markaasii uu ku jawaabay iyo Iran markaasii taageero ku helayta fiirsada aldooga san ku dhalaar tan telefishinka qaranka Soomaaliyeed tan ninka dhonyado kala madan tan ku kulmaan wala siin ku tabaanay sidaas iyo nabad gelyo wa salaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh